hoganka hirshabeelaya hawshora waa hamu qabna hawshora waa hamu qabna wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda hirshabeelle ayaa degmada aadan yabaale gobolka shabeelada dhexe ka daafurtay bandhig faneedka hidaha dhaqanka iyo horumarinta dhiirigelinta dib u heshiisiinta waxaana lagu daafuray haweenka iyagoona suugaan ku soo gudbinayay arrimaha nabadgelyada noolaanshiyaha bulshada iyo taageerida dowladda anigu ayaan u duceeyaa biriga bali bisana quruxdeeda umada ayaa teeloo eedeen amaanayel qaar ka mid ah haweenka ka qayb galay ayaa mahadcelin u jeediyay wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka hirshabeelle dowladda warfaafinta ee nagu soo booqatay degmada aadeebaal gaar ahaan gobolka shabeelada dhexo ina allah og wallaahi iyo wiligeytan oo kale waa ii dhineed iyo quruxdan oo kale wax ii dhineey waa kiiniba anaan subeeci raba ka kacay ee boobriga gacnan ku haaya ilaah kuwaanoo idin jinnay oo balaay idinka haay waxaan inaan noo siin lama jibaartiina waa jecna ceelkun waa naga xaraar inaan noo miciisiinna waan rabnaa ilaahay kheyr ha idin siiyo warfaafinta noo keentay dadkan dharkay ku libiseen quruxda badanne noogu yimida degmada aadeebaal way ku mahadsan yihiin dowladda hirshabeelle hambal yaan idin leenahay hambal iyo soo dhowaada soo dhowaada soo dhoweyn wacan cayaartuna way ceenbaceen waa marna waa surow marna waa baraanbuur shir xataa ku jirtaa ana ka subeecigan sidaan u yaal subeecigan sidaan u yaal sugaynaay sanad ka dhowa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda hirshabeelle cabdishakuur cabdulaahi axmed shaasha ayaa haweenka kaga mahadceliyey sida ay kaga soo qayb galeen barnaamijkan barnaamijkan oo aan ujeedadiisu tahay inaan kor ugu qaadno dhaqankii bulshadan ay lahayd oo muddo la tirtiray inay bulshadu isdhexgasho oo ay sheekaysato oo ay wada cayaarto oo ay wada buraanburto oo ay xifaalaystaan oo ay gabdhuhu isku goostaan oo wiilashu ay boodaan waxay ahayd dhaqan soo jireena oo reer aadan yabaal weligood ay lahaayeen laguna yaqaanay sharafayna noo tahay ka wasaarad ahaan inaan barnaamijkii dib u soo celinay waxaana rajaynaynaa inuu sii socdo reer aadan yabaalna waxaan leenahay dhaqanka waxyaabaha bulsho ama qiyamkeeda lagu ilaaliyo waxaa ka mid a dhaqanka dhaqanka yuusan lumin wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda hirshabeelle xildhibaan aadan bare maxamed ayaa waxa uu sheegay in barnaamijkan ujeedada laga leeyahay tahay in lagawada shaqeeyo nabadgud noolaanshiyaha bulshada ku nool degmada aadan yabaal ee gobolka shabeelada dhexe waxaa waaye waa galabtay haween dumarka waaye galabta hadduu ilaahay yidhaahdana biri laashimiintii iyo raggii ayaan galaynaa biri rag iyo dumarba biri tii ugu weyn galabta maxay noo noqotay inaan furno oo isu imaadka nagi koowaad waaye hadduu ilaahay yidhaa ilaa shan maalmood sidaanan u wadaynaa howlahan haddii ilaahay yidhaa dee horey wuxuu idinkugu sheegay inay tahay degmadan degmo qadiimi ah oo fac weyn oo wakhti dheer jirtay xataa gabayaal badan bay lahayd usoo aroor aadan yabaal amaalna kuuma ergene annagoo yar yar ahaan maqli jirnay marka tii taariikhdeedaan rabnaa xataa qabrigii aadan yabaal inaan tagnaa rabnaa soo aragnaa xataa duqaas taariikhde hadduu ilaahay yidhaa marka waa magaalo aada u wanaagsan waa dad yacni awal maskaxda laga waxeeyey nasiib wanaag maanta waxaa weeye waa soo dhoweynteenni koowaad wixii ka dambeeya biri iyo hawshii aad noogu bilaabanaysaa cabdiraxmaan xuseen cumar wadane warbaahinta qaranka soomaaliyeed degmada aadan yabaal ee gobolka shabeelada dhexe